سلام من الله عليكم في نمو وناغسان خيارتنا ميل كستو اجوكتان كسو دواد وحبينتا لواد ورالكينا ايو اخبار بالجملة ورنكي ودن بيدوني دا كبادا عاكتا يندول استاقي دون ناديات كو عصوبتا دا وده فلا سبسكرايب نو سار سي شارك دا ساعب دينا لو وداغا ميمانو دا وده يال لاغنا نقول دي رجلسان هاد بان كيك ماد علنا نابرتنا دوني دا عيارات يو بس حابتا كو حران انا كو بلونا ورالكينا ناديا كبادا عاكتا مركز يوفنتوس هدي كاميدا سبكو دا يالا عمي بالليا وويلك التركي قولنا الشيء صلى مركنا ليرا دو دمرال ويلك واتغانان وكوهد كبادا عاكتا يوفنتوس اما سيدة العجوز اما لا فيكيو سيوري ايو مركاسي كتير سيهاي ويلك واد او عمي داو عدن كمروغا ايان ليه وطيدا سوء عدن السقو ووكو سيجي دونا كل مدى عياري دون توكوهد سيدة العجوز بيانجونيري ugu yaraan 10 ciisho ayaa lagu qiyaasay markaas isaguna maqlan doono kulankii isagu ciyaaray ee kooxda kubadda cagta ee Dinamo iyo Juventus ayuu isagu sababsanaya 10 ka ciisho soo aadana waxa la leeyahay wiilkan lama heli karayo oo safka sayidatu al-ajuz laga heli karayo oo ka waa uu ka maqnaan doona Demiral waxa la leeyahay Torino derby waa maqnaan karaya wiilkan oo lama heli doono marka Barcelona sidoo kale inuu seega ayaa suuragal ah iyadoo gadaal laga ogan doono hadii uu diyaar u noqon karo iyadoo ay ku xirnaan doonto howlgalkiisa dib u caafimaadada iyo dib ugu laabashadiisa garoonka marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona waddanka Spain ayay la ciyaari doontaa Juventus koobkii UEFA Champions League kulan la wada sugayo Don Cristiano Messi mucjisada kubadda cagta labada xidig ee dunidan bedelay ayaa markii ugu horeysay hadde waa markii ugu horeysay tan iyo intii markaasi Don Cristiano dhaymanka Portugaleska markii uu ka tagay kooxda Los Blancos wiilka majiga ay kulmi doonaan Blaugrana safkooda ka tirsan laba xidig cajiiba xidigo dhaafay marka laba xidigo cajiiba ayaa marka kulmi doona marka kulanka Demiral isagu waxa leeyahay lama heli doono waan arki doonaa Madrid war farxad leh baan u hayaa xidigaha Carvajal iyo waliba Sergio Ramos labaduba tababarkii way ku soo noqdeen baan leeyahay maxaa yeelay Madrid labaduba la'aantood aad bay u dhibaatoonayeen haddaba garoonka Ramon Sanchez ciyaarta ka dhici doonta ee Sevilla waxa la yaa daqiiqado markaasi inay ciyaaraan ayaa suuragal ah Carvajal iyo wiilka kale Ramos laba xidig oo cajiib ah isla markaana waxa la qiyaasayaa xitaa hadii markaasi qayb unay ka helaan ciyaaraha hadda markaas la ciyaarayo in ciyaarta oo dhameystiran ciyaari karaan Borussia Mönchengladbach ciyaarta nolol iyo geeri u tahay Madrid ciyaarta wax kale iyadoo markaas aysan furfurayn Madrid ciyaarta inay adkaadaan mooyaane wax kale aan looga baahnayn ee Borussia Mönchengladbach ee markaa Champions League ka tirsan haddaba Ramos ciyaarta inuu soo ku soo bilowday suuragal ah laakiin Sevilla waxaa la qiyaasayaa in markaasi ugu yaraan daqiiqado uu helo laga yaabo in lagu soo bilaabo ama xitaa gadaal laga soo geliyo laakiin lama maleeyo inuu wada dhameystirto baa leeyahay waqtiga soo aadansi waa la ogaan doonaa iyadoo markaas la tilmaamayo in wax badan markaas fayn Madrid ay ka soo saari doonto saacadaha soo aadan shabakadda Daily Mail ee waddanka Britain ayaa waxay xiganaysaa warbixin dheer ay qortay shabakadda The Times ee waddankaas England waxaana ay qusaysaa majaladaasi warbixinta ay qortay qaabka uu noqon doono wareega gurubyada ee koobkii UEFA Champions League isla markaana nidaamkan aan ahayn ayaa laga shaqeynayaa baan leeyahay waliba xitaa waxaa la qiyaasayaa 2 iyo 30 markaasi hadda halkay ka yihiin 6 iyo 10 marka 36 in laga dhigo 36 koox markaas inay noqdaan waliba 6 group ayay noqon doonaan group kastaba 4 baa ku jirta hadda laakiin waxay noqon doonaan mid markaasi iyagu wax laga bedeli doono sababtoo ah group kasta 6 markay ku jirto 4 ayaa gudbi doonta hadda 4 baa ku jirto groupka Soomaa koowaad labaad saddexaad labana Champions League bay aadaa koowaad labaad bay ku soo baxdaa midna Europa League bay aadaa midna gurigeeda bay aadaa hadda marka waxay noqon doontaa baan leeyahay 4 naadi ayaa u soo bixi doonta koobkii UEFA Champions League 36 kooxood macnaha waxay tahay 6 group ayaa laga dhigi doonaa oo groupkiiba 6 kooxood iyagu ku jiri doonaan waa la qorsheynayaa wax rasmi ah ma jiro laakiin hadda ayaa laga shaqeynayaa laga yaabo ilaa 2024-ka iyo wixii ka dambeeya in ay hirgalaan saasi The Times iyo Weekly Marca iyo Daily Mail iyo kuwa kale Britain ayaa wax ka qoraya marka waa ka warar ki doonaa ololahaana waa socdaa oo qaabka baa looga shaqeynayaa waxa la yeeyay in wax laga bedelo nidaamka gurubyada ee koobka UEFA Champions League hadaba daawade ma nidaamka
nidaam baa fiican baad is leedahay, mise nidaamka lixda kooxood iyo isku gruubka ee laba keliya ay ahaani doonto afarna ay gudbi doonto ayaa ka fiican soddon iyo lixda kooxood. Commentiga nagula wadaag commenti ka turjumaya ama fikirkaaga commenti ka turjumaya kuna cabiraysid akhlaaqda wanaagsan aad baan kaga mahadcelinaynaa. Haddaba aanu aadno naadiga kubadda cagta Liverpool, anigu waxaan idhaahdaa club aragti dheera maxay tahay. Dad baa kule adiga niyo iska xiro fanaanada Liverpool, qaar badan soo qoray waan arkayo, laakiin qofka hadduu fiican yahay waad sheegaysaa, maaha inaad keliya taageertado. Boqol qof oo dan sheegay inay fiican yihiin. Ronaldo kulaa waxay arkadu waa fiican yihiin kulaa, oo Ramos kulaa waxay arkadu waa cajiib kulaa, oo waxaan kulaa ninkii kale markaasi Messi kulaa waa fiican yihiin, Ronaldo kulaha. Marka dadku idil macquul ma inaad duuda taageerka dadku magac ay ku leeyihiin qorna midba arkay marka kule iyo soo xir fanaanada Liverpool wax kale ku dhiman ee macnaha club aragtidiisa xidiga hadda uu isagu Arsenal ku haysto ayaa hadda ka yaabanaad maalintaxda ayaa markaan daawanay ciyaartiisa waxaan lahaa wiilka kooxdi qaadata waa cajiib. Maxaa yeelay laacibinta burburiyaasha aad baan anigu u ixtiraamaa marka laego marka la fiiriyo xidiga garbaha iyo inkastoo marka laacibinta burburiyaasha qad ka dhexay ee kubajoojiyaasha marka laego aad baan markaas aniga ahaanteyda u qadriya ana umaan u jeclahay marka laego kooxda marka xidiga cajiib uu sameynayo durba isheedu way ku dhacaysaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool hadda waxay doonaysaa baan leeyahay wiilka Brighton ka tirsan wiilka kulankii ugu dambeeyay bunniga cajiib uu sameeyey waxaa la yidhahdaa Bissouma. Waa aragteen Soomaa wiil nambarka 8-aad ama otaha watay isla markaan u ciyaaray Brighton ee kubba joojiya wiilka madow ee markaa qad ka dhexay ilaa iyo difaac iyo weerar isu goynaya kulankii Brighton ee Liverpool. Wiilka baa leeyahay kalab ka waran kulankaaba aniga markaas wiilka la cajabarto kalabad waxaa lagu leeyahay waa rabaa, laakiin hajooga dareen Liverpool keligiin maaha awaran Arsenal. Shabakadaada Talk Sport ee waddanka Britain waxaa leedahay Liverpool dareenka ay kusii jeedisay baa leeyahay xidiga Bissouma laacib kooxda kubadda cagta ee Brighton, laakiin koox kale baa kula jirta qadka 24 jirkan qad dhexe weerarna waa ka ciyaaraya burburiyana waa ka ciyaaraya iyadoo hadda burburiyo uu ciyaaro laacib cajiiba markaas uu yahay. Naadiga kubadda cagta Arsenal Mikel Arteteeda ishiisu waa ku dhacday baa leeyahay wiilka isha waa la helay isagu sidaas daraaddeed marba haddii uu la helay waxay noqon doontaa baa leeyahay ma deyn doono marka waaka waa la islahayaa baa leeyahay. Marka aanu aragna marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo waliba marka Arsenal mid ay ku guuleysata, laakiin kooxda qaadata waa laacib cajiiba inkastoo Fabinho ay haystaan iyagu beddel bay u baahan yahay haddii helaano faa'iido weyn bay u tahay Liverpool haddii qaadato Arsenal ka haddii heshana dabcan waa anfacaya iyagu hadda loogyaa, laakiin inay qaataan xidigaasi ninka Partey ay uga fiican tahay marka xidiga ninka la yiraahdo Xusaam Cawaar, laakiin haddana faa'iido weyn bay noqon doontaayo khasaare maaha. Naadiga kubadda cagta Atletico Madrid waxay doonaysaa inay soo qaadato xidiga Milik la yiraahdo wiilka caanaha kooxda kubadda cagta ee Napoli, ma caana ma kii Napoli waa laga hadlay weeriyanka weeriyanka Napoli ayay doonayaan baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid muddo bay raadinayeen, laakiin January waa bilowdeen wararkii maxaa yeelay maxaa halkaarsan 72 cisho waa kagaarsan 72 cisho ama 83 cisho ayaa kagaarsan suuqa dhanba lagu sheegayo suuq ayaa furmayraba kii kale hadda soo ma xirmin dhawaan hadda kii kale furmaya hadda marka Janaayo suuqii kale waa furmayo. Naadiga kubadda cagta Roger Blancos waxay doonayaan marka inay soo qaataan maxaa yeelay Suarez, Costa, Willian Carone iyo marka dhaawacyo kale ayay la dhibaatoonayaan baa leeyahay. Marka 24 jirkan ay doonayaan keenaan gudoomiyaha ku meel gaarka ee kooxda kubadda cagta Barcelona Costas isagu waa hadlay raag ayuu la hadlay idaacadda markaasi raag ay Catalonia laga leeyahay waxa uu isagu ka hadlay doorashooyinka waxa uu sheegay 24-ka bisha January sida la qorsheeyay inuu dhici doonaan inay u dhici doonto doorashada qaabkii markaas iyadu loo qorsheeyay wax kastana qaabkii loogu talagalay loo mari doono. Wuxuu ka hadlay umuro dhowra waxaa la yiri maxaad ka leedahay ninka Neymar Junior ma la soo wareegaysaa, si cad buu u cadeeyey wuxuu yiri hadduu bilaash yahay anaga waa qaadanaynaa bilaash hadduu yahay waa qaadanaynaa. Tan waxay markaasi ku tusanaysaa marka Barcelona in qorshe aysan ugu jirin wiilkeena soo qaadato, laakiin iyaga farahooda laga bixinayo ninka Lionel Messi. Isku darso doorashooyinka Barcelona waxa uu sheegay waqtigii loogu talagalay inay dhacayaan ima naadiga kubadda cagta Barcelona xidiga markaasi Messi iyo waliba mushaaraadka xidigaha waaweyn ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi marka ugu horeysa lacaga fara badan ayay jaraysaa isla markaan miisaaniyadda dhowr qayb baa loo qeybiyey, xitaa markaasi 3 sano ay soo aadan in marka xidigaha ay sugaan qaarkood ama xitaa marka leego dib loo dhigo mushaaraadka waqtiga ay qaadan lahaayeen, isla markaana in ka badan 190 milyan ayaa laga jaray mushaaraadkoodu, dib ayaa laga siin doonaa xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo sidaas
sidaas ay tahay naadigana markaas dhaqaale farabadan iyagu way bixin doontaa ilaa 4 xiliyareed ayay gaari doontaa xitaa marka la eego lacagaha deymaha. Kuman ayuu isagu sheegay inuu u sharxi doono Roman Polanski, ninka dhaqaalaha kooxda u qaabilsan, in uu eegi doono suuq wuxuu ka doonayo iyo waliba xitaa xaaladdu iyo qolka labiska siday tahay wax walba laga wada hadlaya buu yidhi. Geesta kale wuxuu sheegay aniga haddana ahaan lahaa buu yidhi, isagaa iska hadlaya Carlos Tosquez, aniga maa wuxuu yidhi aniga haddana ahaan lahaa waxaan samayn lahaa buu yidhi suuqii dhowaa Messi waa iibin lahaa. Maxaa yeele buu yidhi Messi waa iibin lahaa, lacaga fara badan baan ka samayn lahaa buu yidhi, naadigana waa lagu wareejin lahaa. Waa ka madaxdii Barcelona ee ku meel gaarka ahayd, taas buu fikiraysaa. Bartomeu marka maxaa lagu caynay? Bartomeu maxaa laga rabay? Marka waxaa la leeyahay ninkan Messi waa iibin lahaa buu yidhi, xaalad adag bay ku jirtaa. Marka waa ka war arki doonaa ninkii Baradas ahaa, isaguna waa hadlay Baradas oo taqaanaan kooxda kubadda cagta PSG xaaladoole. Haa, warka iyo weerta maxaa kulmiyay Soomaada maqli jirin. Baradas baa hadlay maanta, wuxuu yidhi dhammaanteen haddaannagoo idilba waanu sugi la'nahay ama markaasi waanu doonaynaaba inaan helno markaasi Messi oo PSG isagu yimaado. Saas buu leeyahay warkii, warka oo iska kooban oo iska markaasi aanan laalaab kale u marinin, saas waayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxaa leeyahay 4 xidig ayay markaas iyagu eegi doonaan suuqana ay markaas ay dhigi doonaan. Waa labada xidig ee difaaciyada ee markaasi Tomori iyo waliba xidig kale Rudiger, labaduba waxa dhici karaysa iyagu markaa inay iibiyaano, inkastoo la sheegay iyo kale iyagu markaa inay qiimeyn doonaan maadaama labada xidig ee Zuma iyo waliba ninka kale ee Thiago Silva ay wada guuleysteen cajiib yihiin, xalay waqti kale kuma lumin doonaano. Marka waa ka Neymar wuxuu rajeynayaa Messi inuu la midoobo xilaalaadka soo aadan. Marka January waxaa dhici karaysa marka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu PSG inay qaadato xidiga cajiibka ee markaasi Messi oo ninka Neymar Junior ayaa ka shaqeynaya. Marka hadii Messi uu soo ku shaqeynayo wiilka soo xulintiisa, Neymar waa ka shaqeynaya hadda idinka qaadan way soo ma. Marka waa ka Swanson naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa doonaysa wada bay kula jirta difaaca la yiraahdo Swanson ayaa markaas igu doonayaan in iyagu waa difaaca markaas wada bay kula jiraano akademiyada markaasi oo mid ka mid ah xidigada ayirada marka baniga cajiib oo ishiis waqti dheer bay doonayaan. Marka hadaba waa xidig marka kooxa dhowr iyagu isu maraysa markana la arkay marka ishiis baa la doonayaa. Hadaba naadiga kubadda cagta iyadu marka Arsenal waxay sidoo kale doonaysa xidigo kale oo la tilmaamay maalmihii la soo dhaafay suuqa inay ka rabaano difaacyo kale bay doonayaan oo lahaa. Wax badan baa la iska weydiinayaa xitaa xaaladda Arsenal lahaa waa la arki doonaa. Arsenal xidigaha doonaysa caa waxaa ka mid a xidiga Wolverhampton ahaa oo kooxda kubadda cagta Crystal Palace ka tirsan, weliba xitaa mid ka mid a xidigahooda David Seaman waa taqaanaano ninkii Ronaldinho dhabar ka jibin jiraa oo baasha qorofneed ka dhalin jiray, ninkaa kubadda qorofneed ka dhalin jiray wuxuu leeyahay laga dhalin jiray isagaa laga dhaliyay Ronaldinho ayaa daawaday ciyaartii 2002-2002 ha Ingiriiskii Brazil koobkii dunida Korea Japan dadkii daawada maalinta waxaa waaye waxaa ninkii golayaa ugu jiray Ingiriiska ninkaas hadlay oo markaa Ronaldinho ka dhalinayay markaasi waa ka wuxuu leeyahay Zaha waxa uu isagu qabaa naadiga kubadda cagta Arsenal in wax badan uu ku soo kordhin doono. Arsenal buu ka tirsan yahay markaas ayaa Arsenal baa doonaysa, laakiin ninka Seaman baa Arsenal isagu ka tirsanaan jira. Xubinta wararkeena waa nagaynta.